xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa cod gacantaaga u qaaday toddobada xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliland uu soo gudbiyey. Toddobada xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland ayaa afar ka mid ah la ansixiyey, waxaana la diiday saddex ka mid ah. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada sida ay u kala heleen. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka CBA, Hargeysa.